وحيلي هبينا عطوبية كتير سنعيدان كحوقة دالكا سوماليات ايا كوكو دي جيرا هولغال ارقاق حسادة دالكا لوغا عربتير ايو وريال كتير سن ورباهين تعيدا مدى قلب كسيدة سوماليات او انيغو انقيبكا اهي ايا هولغال كاسي اقيبكا اه سي اي شعبكا سوماليات وسو تبيان جبكا نباديدكا اي لغو باعسان ايو قبالادا ايا دقموين كدالكا هالكن واديغانكا warciise ee gobolka Shabeelaha Dhexe waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka saareen maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale nabadiidka ka saaray deegaano ay ka mid yihiin Galeef, Jilable, Qoordheere iyo warciise oo haatan aan ku suganahay deegaanadan ayaa hoostaga magaalooyinka Jowhar iyo Raagacele ee gobolkaasi Shabeelaha Dhexe kuwaasi oo ay ku dhibaateenayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi muddadii ay joogeen nabadiidka. Kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo guutada afaraad qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgalka ka sameeyay deegaanada argixisada laga saaray ee kala ah Warciise, Galeef, Jilable, Qoordheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Shabeelaha Dhexe. Howlgalka ayaa qayb ka ah howlgallada dalka lagu xoreynayo maleeshiyaadka kadeedanayaasha Al-Shabaab waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka saareen argagixisada godadkii ay ku dhumaaleysanayeen si ay u dhagraan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeelaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalka inta uu socday ku dilay ku dhawaad 10 dhagar qabe oo ka tirsan nabadiidka. Sida warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u sheegay taliyaha guutada 17aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor Gaashaanla Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle taliyaha ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen ammaanka dhammaan deegaanada laga saaray maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab kuwaasi oo haatan lagu sii baxsanayo dhulka hawdka ah maadaama lagaga itaal roonaaday magaalooyinka ay ku dhibaateen jireen shacabka Soomaaliyeed balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli ku sii baxsanaya dhinaca iyo dhulka hawdka ah. Maxamed Muuse Maxamed, deegaanka Warciise, gobolka Shabeelaha Dhexe.